السلام عليكم كسول هذا يوتيوب جانال كأحمد عين سلي عشران تي تحناها وعشر كي كوب يتبناد إيو تشابتر سيس وحان سوق هذا الناي لبضي حير فارس فيفو في يلي فو أيان سوق هذا الناي إن إنغو سوارك ناي إن إندين إنفنتري غودو وكالدوان يان كالدوان أنا يان لنك كالانا هدو إندين إنفنتري غودو كالدوان هذي وحا خصب نقو نيسا إن كوست يف قول سور لغودو وصانيس كمين دقونين hadaba average costigu waa ka ugu dhib yar marka iyaga la eego average costigu waa ka ugu dhib yar weey marka average costiga waxa uu leeyahay the average cost method allocates wixii isu geeya the cost of goods available for sale on the basis of the weighted average unit cost weighted average unit cost isagoo isticmaalaya oo unit cost yadi intii la isku geeyo haddana loo qaybinayo muxuu ahaa unitis ki meeshii yaalay ayaa loo qaybinaya kadibna wuxuu isticmaalaa weighted average unit cost iga waxa la yiraahdo marka kii hore labadii xeer ee ugu horeysay waxaynu oranayeen unit walba costigiisa gaar ayuu wataa kadibna waxa la isku geynayaa costiyadoodii haddii shan unit la iibiyey unit walba costigiisa lagu dhufan kadibna total costi baa loo sameynayaa costiyadoodi laakiin kan wuxuu leeyahay my costiga waa la isku geynayaa kadibna waa la isku qaybinayaa si isla'eg ayaa costiga loo siinayaa unityada meesha yaalla waayo wuxuu leeyahay the average cost methodku assumes wuxuu kasoo qaadaa that goods are similar in nature in ay badeecada tani isku mid oo haddii tv yadii ay dhammaantood isku marar iyo waxay ku kala duwan yihiin aysan jirin oo hal shirkadii soo saartay oo hal qiimo a laynaga soo siiyey agaabta maadaama isku mid tahay maaban koostiga xeerkan wuxuu leeyahay koostigooda celcelisa loo sameeyo si isla eg koostiga haloose oo kii koosti badnaa iyuna mid koosti badan waa inaan la arkin waa inay isku wada koosti noqdaan taasina waxaa iman markii la sameeyo celcelis koostiga intii la isku wada geeyo unityada meesha yaalla celcelis loo sameeyo tusaalahana markaasi ina tusaya ayuu leeyahay weighted average-ka cost of goods available for sale agaabta ay iibka diyaarka u ahayd koostigeeda oo 12,000 ah ayaa waxaan u qaybinaynaa awal looma qaybinaynin waxaan u qaybinaynaa total units available for sale unityada diyaarka waa in la iibiyo oo 1,000 ah 12,000 baan 1,000 u qaybinaynaa weighted average unit costigu muxuu noqonayaa 12,000 ayuu noqonayaa taasoo macnaheedu tahay in kunkaasi hal xabo oo unit oo ku jiro oo dhanba wuxuu koostigiisa inagu joogaa 12,000 halka kuwii hore aysan sidan sameynin marka kan average ayuu sameynayaa celcelis ayuu inoo sameeyey haddaba haddaan usii soconno in cost of goods available for sale keenu 12,000 mar walba waa isku mid laakiin ending inventory baa layna siiyey waa step 1-kii dhaatadu waa dhaatadii hore oo musharaxaad uma baahno ending inventory haddii layna siiyey waxaan sameynaynaa waxaan isweydiinaynaa marka ugu horeysa intaynaan gelin 400,000 baa yaa ending inventory iyo waxaas waxaan sameynaynaa 12,000 si aan cost unit korta waa inaad heshaa cost unitku maadaama uu average iyagoo oo unit walba ma gaar u wadani cost unitkii average-ka waa inaad soo saartaa waad ogaataa muxuu noqonayaa marka wuxuu noqonayaa 12,000 ayaa waxaan u qaybinaynaa 1,000 horaan soo aragnay 12,000 ayay inagu taagan tahay marka $12 haddaba 400,000 waad iska sii fahmaysaa 12,000 baa lagu dhufan doonaa halka kuwii hore 400,000 koostigoodu uu kala duwanaa oo mid lagu dhufanayay $13 midna lagu dhufanayay 12,000 kan waa 500,000 weeye kan weeye marka mid waxaa lagu dhufanayay 10 baa lagu dhufanayay mid 12 baa lagu dhufanayay dhanka kalena midna 12,000 baa lagu dhufanayay laakiin kan weighted average baa la yidhaahdaa oo weighted average unit costigu waxa uu leeyahay war costiga si cadaalad ah ha loogu qaybiyo badeecadu markaasi waa isku wada mide haddii loo wada qaybiyeena waxay noqotay in total goods available cost goods available for sale kii oo 12,000 ah loo qaybiyo unities available for sale oo 1,000 ah kadibna halkii unit ba uu si cadaalad ah u helo koostigiisi iyo si isla ogo mid walba uu noqdo $12
هذا بعفر بقولي كنتم كي أو يونيتي دي أي أو حلو فنيا يونيت كوستي أنا سمعنا أفريج كي مدي ويتي أفريج كي مدي يلا بيه تمان كا هذا عم كله فني وحوب النقطة توتال كوستي إندين إنفنتوري نو يالي شنكون يا أفر بقول بس إذا سكون نقطة إن كان وضرك تايو وشنكون يا أفر بقول كاسي هدول نقطة كي هري وحيسون النقطة ويكل دوين شنكون أيوها halka ki u horeeyay first in first out key oo isaguna ino sheegay shan kun iyo siddeed boqol inay ending inventory tahay oo isagu markaasi uu ugu badnaa waa tahay hadaba step labaadi cost of goods and waxaa lagu waxaad soo heshaa cost of goods sold agaabta la iibiyey costigeedii soo xir baa la wadaa hadii aad hesho ending inventory store agaabta ku taala costigeeda way fududaanaysaa baan ku inaad hesho in cost of goods in soldiga way waxa leedahay cost of goods available for sale key imso aha laba iyo toban kun buu ahaa war waxaad ka jartaa bal storki waxaan ka soo xisaabinay in shan kun iyo afar boqol ay agaabta taala costigeedu yihiin shan kun iyo afar boqol bal ka jarada haddii aad hadlayna siisayna waxaa ku soo haray cost of goods sold agaabta la iibiyey costigo ay nagu jeedeen oo lix kun iyo laba boqol ah inoo soo haray meeshan aad u jeeday boxkan meeshan aad u jeeday waxay ka dhigan tahay laba iyo tobanka kun oo ahaa cost of goods available for sale oo totalkii ah waxay u qaybsantaa laba qaybo in ay warehouse-ka ku hadho iyo in ay gaarigaas la saaro dad macaamiil laga iibiyo hadaba saan u helo per unit ka horta aan u helo waxaan sameyneynaa 12,000 ayaan kun ku qaybineynaa waa intii hadaan hadii loo qaybiyeena $12 ayuu per unit ki noqday haduu $12 per unit ki noqday 450 unit ayaa ku haray ba la yiri warehouse ki hadaba costigoodii seen u ogaano per unit kiina waan haysanay 450 waxaan ku dhufanaynaa per unit kii oo ah $12 hadaan ku dhufanayna 5400 ayaa saas ku soo haray waa isla intii wey waa isla intii wey hadii dhanka kale aan eegno 550 baa la iibiyay 550 hadii la iibiyay waxay noqonaysaa ma aragtay in waxaan kaga soo saaran karaa taas waa wadada dambe in hadii 5400 aan saa ku helay waxay noqon 12,000 inaan ka jarro 5400 warehouse ka yaala hadaan ka jarrayna waxaa soo haray 6,000 iyo 6,000 iyo 6,000 6,000 iyo 6,000 waxaa loo aqoonsanayaa waxa la yiraahdo cost of goods sold agaabta la iibiyey costigii ay inagu joogtay we can verify the cost of goods sold under this method hadaba sida kii hore kala weeyay cost of goods sold agaabta la iibiyey wadadan kale ayaan u mari karaa in oo maxaan sameynaynaa multiplying the unit sold agaabta la iibiyey times the weighted average unit cost way iska dhibirtay agaabta la iibiyey oo unit ahaan unit sold unit la iibiyo 550 un baad ayaan ku dhufan 12 oo per unit kii haddii toolan waxa ku soo bixiba 6,000 iyo 200 wadadii dheerayd inaga oo marin oo steebiyada la maray ayaan soo saaranay 6,000 iyo 200 ee gaariga maaragtay la saaray kadibna loo aqoonsaday in maxamiil loo gudbiyey intaasi marka kadib waxaan galaynaa cashirka xiga financial statement-iga oo income statement-iga iyo balance sheet-ka ah sidee bay saameyn ugu yeelataa xeerashan la isticmaalayay ama leave ha noqoto ama FIFO ha noqoto ama average cost ha noqoto seebay u saameysaa dhanka kalena tax effect canshuurta ay dawladdu ka qaadayso waxaa laga yaabaa haddii aad isticmaasho xeerasha saddex kamida in midna ay kugu badato canshuurta dawladdu mid kalena ay ka yaraanayso canshuurta dawladdu marka isticmaalka aad xeerasha isticmaalaysaa waxay saameyn ku yeelataa canshuurta ay dawladdu ka qaadayso marka shirkadu mar walba waxay raadiyaan dawladdu waa shirkadda maaragtay cadawgeeda marka shirkadu mar walba waxay ka fikirtaa
in dowladdu aanay canshuur badan aysan ka qaadin iyadoo aan sameynaynin khayaamo iyo iib ay samaysay inay qariso. Haddana waxay samayn kartaa, waxay yareyn kartaa taksiga ay dowladdu ka qaadayso, ayay yareyn kartaa iyadoo isticmaalaysa nidaam maareynta markaa sharci ah oo ganacsigeeda ka mid ah. inkasta oo wax yareyntaasina de saameyn ay ku yeelanayso, oo tusaale ahaan iibkeeda hadday yareyso de canshuurta dowladdu way ka yaraanaysaa. haddii iibka badisana de canshuurta dowladdu mar walba waxay la socotaa iibka. haddii maanta 150 shay ay iibiso, 150 kaasi seerti loogu dhufanayay, de halkii shay markaasi ay u taagnayd idhaahdo halkii shay salaam badeecade koostigeedu ahayahay bay iibinaysay, halkii shayna waxaa loogu dhufanayay 4% baa loogu dhufanayay. halka shay hadday iibiso badeecadu way ka yaraanaysaa, waxaa ka tagsigu yaraanaya halkaa shayn baa loogu dhufanaya 4%. laakiin hadday 10 shay maanta iibiso, 10 kii shay halkii shayba dowladdu 4% bay ugu dhufanaysaa, marka tagsigu ku badanaya. marka waxbay yara maareeyaan. marka xeerashan la isticmaalayaan waxay qayb ka noqon doonaan saameynta canshuurta dowladda ayay iyadana saameyn ku yeelan doontaa. marka cashirka dambe ayaan taas uga hadlaynaa. haddii ilaahay yiraahdo, السلام عليكم ورحمة الله.